waxaan si gaar ah hoosta ugu xariiqayaa arinta fatahaadda ah ee dadka Soomaaliyeed oo dhan baan ugu baaqayaa dowlad leh oo shacab leh oo ganacsato leh oo aqoonyahan leh oo media leh oo ciidan leh inay dadkaas wax ka qabtaan wax u qabtaan annaguna sidii guddoomiyuhu idin sheegay waanu muxuu ahaa hawshii dadaalkii waa ku jiraa arrimaha kale sidii ay uga hadleen baan ugu waafaqsanahay aad iyo aad baan u mahadsantahay.